كبرت عير كان كاكتي يبكي الشيء باقي إنك عاشق بري يعني وباقى بانفراعي بحد وغير كانوا قاتي شعي كبري صمدك بشارة دايقيا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أصحاب تخالق مكس جرتان وقت خسرين طحي كسروا أتاني تي في ومعنى عصب مقال عصب يدل كلاو عصب وعني كسوتو وينو مقال كي مقال هذا إن ما أنت وحن تشوفنا أنطاليا وتبقى بتحلى مقالة الحسيات كان تالي نشوفنا إن هذا نقول عصب تاني نقول سبير كانوا من دقاس أصحاب تكفرنا أتاني تي في let's go وأسقالك سبحان الله local time كا هل كان أنكو سوينا هو meeting point كي وحن وبحينا والآد وقرح بضان كاين بانو سيماري دونا تولو يين بانو سيماري دونا كود حيالا كاين تا وبيالة بوريلية جوي آد وقرح بضان وحنو نهي توتو بقاري بانو نهي وصفر آد وقرح بضان Ladies and gentlemen, this small town name is Gebiz. We have small Turkish villages around this region. On the way, we will see some Turkish villages. After we drive to village house, Turkish house, we will have tea time, time tea. بحد وغير كانوا قاتي شعي كبري صمدك بشارة دايق ويري بالخير بانو بوشوابي أصحابتها هل كان أيان كشاهينينا وحن عبينا تركش تي بن عبينا إن كيت كهوستي سيري ودنكي أيضا كشاهيان وحلا يا بس وحي حتى كراسي لك ديكتين إن جريها كنتوا ذا أم تشردوا ذا أي كرسي لك ديكتي سيف عن لو قري سيف عن وهبي كنتي وارميل أدو قرح فرن بس كنت جان كوحن ويدي كور ما هكذا دم سوغور أو أنكوري خبستو ودل كان تجان كريتون سوغور وسيف عمير هاي سوغور وجود هذين مرحبا واه خاصني غير تشغلت ليه كيف سمي اشا ان مرسا هذه سيتو سي درون كان كعينيا يمكن بدو وحن رنتي ان كنت سو غادني كوب اادو قرح بدن waxa ku hareereysan een buuro dhaadheer ee daruurti ayaa ka hooseysa sidii daalo oo kale een waa view aad u wanaagsan goob ku haboon runtii dalxiiska hadii aad Antalya timaadana soo booqo aniga tusay number 6 asaabti igu xasoo gaadnay restaurantkii oo ku dhex yaala kayn dhexdeed waa restaurant ay فورس تحديد كل حياة لا أنتي أدو قرح برون إن وحوا لقى مش هكذا كرو وهذا الوي تي سي إلى ضاوضة إلى مخ أصحاب تين كوه حلو شجع إن نيكا تورك نبو وضع أو دينيس لا يارو دينيس can you tell us about this village? But and this village, the name is Chitinja. Chitinja, yeah. Chitinja. Okay. But all the villages' name is Gebiz. Gebiz. We have 25 yeah. small villages around this area, this forest. This area. Yeah, yeah, yeah. One of this place village is Chitinja. Chitinja. How many people live here? 300 people is living here. Okay. And they are doing farming and looking after animals. Oh, mashallah. Also, they have fish farm here. Okay. And restaurants, you see. Very nice food. Very amazing food. Enjoy it. Thank you so much. And where are we going next now? Now we go to driver. Driver, yeah. River. River, yeah. We drive to river. Yeah. And we will have swim. Oh, good, good. So we're gonna swim, yeah. Yes. Very nice. Very nice. وحن وصلنا طربنا تجينا أن كتلنا مجال قديم بطالة تركيا مجال داس أو شرتة أفضل كل أصلا ضد مكبدا وحقنا تجينا ملك الله الحزب كهربنا معيو هذا هو طركن
ee sagaalka subaxnimo wiil waa hotelkan ka qaadaya ee ka biliga ka buuxin kareysanay wiili waan isugeynaa oo sagaalkii toban marinay ninka waxa ku waxa rajaynaynaa inaan hambrig noqon qabanin kastoo aan deposit ka bixinay laakiin xafiiska yoodan garanayaa halkaas aan albaabka la soo baxay aad igu noqotaan laguma fogaa. imku waxaan soo gaadhnay oo aanu kari doonaa kaybil magaalada dushiisa maraya ee buuraha dhaadheer ee Antalya dushooda maraya, kabacdina xagga ugu sareysa waxaa ku yaala coffee shop iyo playground carruurtu ku ciyaarto, view aad u qurux badan. In marsha habta imka waxaan soo gaarnay Antalya Old City ee intaanu magaalada gudaha u gelin, halkan waxaan ka raacaynaa doon waxaan magaalada ka tusi doonaa dhinaca badda, ka bacdina magaalada ayaan gudaha u geli doonaa buildingada qadiimiga ana waan soo arki doonaa in mar imika waxaan soo gaarnay stoptay tan ku xigtay oo ah the waterfall waxa loo yaqaano biyo durduro oo ka imanaya buurta oo jawi aad u wanaagsan, tunnel baa la dhex maraya ilaa 3 dabaqa ee runtii waa lagama shakiyaan ila daawada. habta aad iyo aad badi salaamayna marka si joogto ah waqti kasta idin tahay. Maanta waxaanu joognaa suuqa market ku yaala Antalya oo ay ku dhex yaalaan in ka badan 1000 dukaan ay ku dhex yaala oo dharka ah, dharka noocyadooda kala duwan, dhisaanada kala duwan, Gucci wax nooc walba adigu meeshan garay, waa badankoodu waa fake weeyaan laakiin good fake weeyaan, original lagama garto, qiimahooduna aad buu jaban yahay. Marka market ka timaado sidii dalkii oo kale ayaa lagu dhegdhegayaa lagunaya naga iibso qiimo aan qiimaha ahayn way ku deeyaan sababtoo ah dal kalaad ka timi. Marka aan isla aragno ay tusna wax meesha ku hayaan waxaa la joognaa gabadh halkan tuuga. Sister, how many shops are in this mall, this market? How many shops? Yeah, what do you have? In your My shop? Yeah, what do you have? What do you sell? Little bit English. Yeah, what do you sell? Clothes? Yeah? Yes, this is dress, yeah. T-shirt, bikini, yeah. My yeah. Brother. Yeah. waxaan taawaday ruux joogaa meel dukaan kale oo ku dhex yaala dukaan Antalya ku dhex yaala marketka. What's your name, brother? In Giorgio. In Giorgio. What do you have today? What do you have in your store? Like in your shop? This really nice belt and 100% leather. Yeah. And very nice copy. Yeah. And our original and same. Yeah. And really nice leather. Yeah. And all together tourists here come. Yeah. And good people and good tourists. Wow. And 15 euro, 20 euro, all together tourists come. Alaab aad u badan bay hayaan. Muxuu ahaa isoo koro dharkii, jiinisyadii, shandadihii, dukaanba dukaanka kale. Meesha marka socon soo lagu dhegdhegayaa kaale baa lagu oranayaa. Muxuu ahaa isoo koro marka hore waxay ku oranayaan dalkeebaad ka timi, waxay kugu bilaabayaanba dalkeebaad ka timi. Muxuu ahaa isoo koro. You okay, brother? Okay. Yeah. Good. Life? Yeah, life, yeah. Really? Brother? How many? Hello guys. أهلا وسهلا. How are you? Okay. I'm okay. How many shops are in this mall? 100. 100 shops. Yeah. Is this your shop? Yeah. What do you sell? I think the shoes.
Shoes. Sliders. So you have Nike, Jordan, you have everything. Yeah. Wow. So how much is this? Which one? So waxaan weydiinayaa iminka alaabadu iibiyo iminka kabaas oo kale oo ingiriis oo kale waa kaba qaali ila 100 iyo dheerad weyn laakiin kuwan ay original maaha. How much is this one, brother? You like to pay euro, then a dollar, pound, Japanese yen? Euro. Euro? Yeah. 45 euro. Come on, brother. 45 euro. Is that last price? Not last price. Hey, Krulis Osman. Hey, Bala. Hey, Bala. Hey, Bala. Hatun. Hey, Bala Kadas. Hey, Bala Kadas. imikay qoraxdu hoggeeday si gelisa wad aragtay ay ku soo jeediyo qofii waata qoraxdina wad halkaas si gelisa ma qoraxdu dhinaca qoraxdu socotay soconayna barbarta ayar kan keegtay